madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya xalayto waxa uu soo saaray casuumad uu ku casuumayo madaxda dowladda xubnaha ka ah dowladda federaalka in laysugu yimaado shir 22-ka bishan maarso oo ku beegan isniinta. Shirku wuxuu ka dhici doonaa Afisyoni Center, xarunta Afisyoni oo ay leeyihiin ciidamada carka ee Soomaaliya. Xarunta Afisyoni Center ayaa loo diyaariyey, waxaana hawsha qabanqaabadeeda iyo diyaarinteeda ku hawlan xafiiska ra-iisul wasaare. Waxaan rajaynaynaa inaan dalkani oo inoo ajanda noqon doonta 3 kelmadood oo ah doorasho, doorasho, doorasho. Waxaan runtii aad uga xunnahay iyadoo dalku doorasho aadayo in siyaasiyiinta qaar ay ku mashquulaan inay sameeyaan isbahaysiyo, isbahaysiyadaasoo ah doorasho la dir. Isbahaysiyada doorasho la dagaalanka ama doorasho diidka ahi waxay inagu celinayaan jid qaldan iyo jid dib u dhac. Waxaynu ka soo gudubnay caqabado badan. Caqabadaha aynu ka soo gudubnayna waa tan hadda guusheeda ay muuqato ee ah dalkeennii maanta in loo arkayo dal ka soo baxay burburkii iyo jabkii iyo qaranjabkii oo u soo gudbaya dal dhisan oo hay-adihiisa ay wada dhisan yihiin. Dastuuriga ahaa intaynoo dhimanna way inoo dhammaystirmi doontaa. Haddii aan halkaa ku nuuxnuuxsado, dowladdu waxay diyaar u tahay in sida ugu dhaqsaa badan doorasho loo sida ugu dhaqsaa badan 17 September heshiiskii waan haysanaa, labada aqal aan saxiyeen 16 February wari guddidii farsamadana waan haysanaa. Waxaan rajaynaynaa in wixii ka dhiman la dhammaystiro. Guddida farsamada anigu aan guddoomiye u ahaa, waxaanu soo qorsheynay ajendaha shirka. Wuxuu socon doonaa 2 maalmood, isniinta iyo talaadada. Labada maalmoodna waxay noqon doonaan in lagu ayido oo lagaga wada hadlo sida loo dardargelin lahaa, loo ayidi lahaa 17 September iyo 16 February, iyo madaxdu inay wada hadlaan oo ay sidii dalkani doorasho u aadi lahaa ka wada hadlaan. Waxaan rabnaa shacabka Soomaaliyeed inay dowladda ku kaalmeeyaan ducada iyo taageerada si aynu dalkani u noqdo dal qani ah oo shidaal leh oo barwaaqo ah oo maantaba soo dhacsaday oo xorriyadiisii iyo madax banaanidiisii ay meel fiican marayso. Dowladdu waxay diyaar u tahay wherever, meel kasta ha ahaato, xataa haddii la yidhahdo badda dhexdeeda, kaale badda dhexdeeda waa imanaynaa si dalku doorasho u aado. Haddii la yidhahdo badda dhexdeeda ha lagu shiro, waxaan diyaar u nahay si dalku doorasho u aado inaanu nimaadno. Doorasho, doorasho, doorasho. Waxaan rabaa inaan ku soo gebagabeeyo shirkaygan jaraa'id kiiskii Heegyaan. Waa taqaanin kiis maxkamad ku jira, lagama hadlo, sababtoo ah waa maxkamad, waa gar, garna laba qof kama wada qosliso, kama hadlayo. Laakiin waxaan ka hadlayaa shalay warqad ka soo baxday dowladda aan jaarka nahay iyo deriska nahay Kenya. Warqaddu runtii waxay ahayd warqad aan ka turjumaynin ilbaxnimada dowladda. Kiiska laysku hayo iyo waxa warqadda ku qornaa ismaayl ahayn. Waxaan xasuustay markaan warqadda akhrinayay iyo sida ay uga qaadatay maxkamadda uga baaqatay dowladda Kenya. Nin odaya oo weynaaday oo cimriyey ayaa wuxuu arkay nin dhalinyaro ah oo tacab ku jiro oo beer falayo, markaa gabadh qurux badanoona u doonan tahay, markaa wuxuu rabay inuu gabadha ka gabadhii weli ma guursan, gabadh buu rabay inuu ka qaado. Markaa si uu isu muujiyo inuu nin dhaqaalena haysta yahay,
nin indhabeel baa la odhan jiray indhoo la waahaa indhihiisuna fiiqan yihiin gamuun buu geed ku soo taagay ama fallaadh markuu geedkii ku soo taagay ayuu wuxuu ku yidhi gabadhiisu isaga dhaadhiciyo inuu nin khatara yahay geedkaas waxaa guntiisa ku taagan ma gamuun ku jabay baa ma fallaadh ku ganan baa ma atoor gadoodaa geesihii mid kaga tegay bal geedkaa waxaa ku yaalla sheeg dadkii waa isugu yimaadeen oo geedka halkaa ku yaalla yaa garanaya waxaa ku yaalla isagaa ku soo muday moogta dabadeedna ina keena buu yidhi waxaan tusayaa inuu nin khatara yahay oo indha fiiqan oo wax kasta arkaya intii ay sii socdeen baa soo intuu ka soo maqnaa hal geel ah baa geedkii iyo dadka dhexdoodii fadhiisatay gabgabtii iyo iswaalkii wuxuu guudka kaga dhacay hal fadhida gelgelisha uu ka sokaysa geedkii geedka sokadiisii hal weyn oo fadhida iyuu dusha kaga dhacay ninkii lahaa gamuun geed ku yaallaan arka horta qoladii kenya intaan maxkamaddiiba la gaarin waxay ku dhexdhaceen jidka dhexdiisa way tegi waayeen maxkamaddii hadallo deelqaafa bay ku tuureen annagu maxkamadda waa taageersannahay go-aankeedana waa taageersannahay wixii kasuma sababtay markaad kiiskaaga maxkamad geysato waa inaad aqbasho wixii ka soo baxay laakiin walaaladeen waxay diideen cadaaladdii waxay diideen maxkamaddii caalamiga ahayd waxay ku doodeen in maxkamaddu aanay tixgelin 2009 heshiiskii dhacay warqadoodii shalay waa wada akhrideen qodobka saddexaad waxay dhahdeen maxkamaddu ma tixgelin MOU-gii 2009 dhacay oo ay ahayd inaanu bannaanka ku heshiinno ay soomaaliya aqbashay soomaaliya ma aqbalin 2009 golaha shacabku iyo nana masli aqlabiyad bay ku diideen MOU-ga aqlabiyad bay ku diideen heshiiska sidaa darteed waxaan u sheegaynaa dowladda kenya iyo soomaaliya inaanay marna aqbalin heshiiska ay ku doodayaan ee ay leeyihiin maxkamaddu ma tixgelin marka noo eego qodobkooda saddexaad waxay nagu tilmaameen expansionist dad raba inay kenya qabsadaan manihi dad raba inay weeraraan manihi waxaanu nahay dowlad nabadeed dal nabadeed dal jecel darisnimeed laakiin haddaanan intaa jeclayn maxkamadba maanaan tagno peacefully and according with justice in cadaalad iyo qaynuun lagu kala baxo oo anigii idin ku lahaa ilbaxnimadu waxay ku jirtaa sharciga oo lagu kala baxo waxay yidhaahdeen annagu diyaar mani warqadooda saasaa ku qornay annagoon diyaar ahayn baa nala gaaday qodobku 14aad 2016 2015 2021 hadda marayno 6 sannadood waxa lagu diyaarin waayey ma aqaan waxa lagu diyaarinaya hadda 6 years haddaad ku diyaar garoobi weydii waxaasoo dhan waxaanu arkaynaa dad aan cadaalad rabin laakiin anagu cadaalad baan rabnaa darisnimo wanaag baan rabnaa nabad baan rabnaa waxaan rabnaa in lagu kala baxo sharciga waxaananu ka warsugaynaa maxkamadda cadaaladda adduunka iyo go-aankeeda waxaan ku soo gebagabaynayaa waxaan rabaa halkan inaan uga diro salaam hambalyo iyo mahadnaq tiimkii difaacayay baddeenna ee joogay heeg ee u hogaaminayay ra-iisul wasaare ku-xigeenku mahdi guuleed looyaradii iyo xubnihii dowladda ka socday ee ka qayb galay ee aan nasan habeen iyo maalin ee u soo jeeday dhacsashada xuquuqda Soomaaliya.